soo qabaday laabta hore. Soomaaliya ayaa iminka cagta saartay wadada lagu jeheynayo geeddi socodka doorashooyinka dalka, waxana xilligan si toos ah loo gudagalay doorashada xildhibaanada kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa loolan adag ugu jira xilligan sidii ay u hanan lahaayeen, isla markaasina ay uga mid noqon lahaayeen xubnaha la soo dooranayo ee aqalka hoose ee dalka. Waxaana arrintaasi xilligan ay dhalisay in dad badan ay cabashooyin ka keenaan qaabka ay u socoto doorashooyinka dalka. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu doortay kursiga ugu horeeyay ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ku soo baxay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in guddiga doorashooyinka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanteedba looga baahan yahay in si wanaagsan ay u jeheeyaan doorashooyinka dalka, isla markaasina hakad aysan keenin isqabqabsiga ka taagan dhinaca kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen in si wanaagsan loo jeheeyo doorashooyinka dalka, isla markaasina lagu dadaalo sidii doorashada waqtigeeda ay ugu dhici lahayd si dalka ay uga hanaqaado dowlad dhammaystiran. Waa horta kuraastii la doortay waa sidii loo doortay, sida aniga raalligayga tahay waa sidii loo doortay. Khilaafada la keenana waxba ma inuu soo kordhinayn ila tahay, waayo doorashada waa bilaabatay. Inuu hore loo sii socdo kaliya muhiimadu waa taa. Federaalka waxaan ugu baaqayaa howlaha ay wadaan inay sii wadaan guddiga doorashooyinka inay hawshooda waa bilaabeen bilow fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacday oo ay ku faraxday ay bilaabeen inay hore u sii wadaan. Horta waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha wixii loo idmaday ee uu u qaado ballanta u qaado dalkan doorasho gelinayaa ha ka dhabay midka ku qabto. Niminkii maamul goboleedyada ahaay iyo guddiga doorashooyinka ayaa asaga haysla ictiraaqeena waxaanu hajaheeyaanu marka hore. Marka labaad, waqtiga dadka loo qabto oo dib u dhacaya inta laga daayo cidda dib u dhaca keena ha lagula xisaabtamo, sidaasna dalka doorasho ku aado ama ninkaada jooga ku guuleysana nasiibkiisa ama nin kala helahayo. Laakiin 4 sano qore usu dhiibka ahayd waa inaysan meesha ka bixin. Haddaa annagana hayna odayaalka ah inay sii socoto ka ogolaamayno, qof asaga ka dambeyna ka ogolaamayno. Waxaan rabnaa dadku doorasho inay waagi dambe ayaga isdoortaan, sidaasaan rabnaa. Xilligii doorashada dhacaysana ina soo food saartay caqabad weyn baa ka imaan kartay dib u dhac. Annagu marku dib u dhac ma rabna waa soo daalnay. Waxaan ku baaqayaa in hore loo socdo dib loo soo noqon arrintaasna la xalliyo. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa marxalad kala guur ah, waxaana dad badan ay ka dhur sugayaan hannaanka ay noqon doonto doorashada xilligan lagu jiro. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.